horta dagaalka Ethiopia ay 77kii dadka waa lagu qasbay dagaalkii la galo dadka lagu qasbay waxay noqotay markii aan baadi doon la galo aad wax loo baadi doonay in chaaskii uu kala ka taray chaaskii la mamnuucay iyo dagaalkanba inay laga dambeeyay dowladda carabta waliba khususan ay ka dambeeyay anu markaa gabiri baan joogay gabiri markaan gabiri joogay waxa dhacday in ciidamadii wixii halkaa aan ka ama baxnay kaabayn ma ilaaban degnay waan ka baxnay arooriskii ilaa jigjiga ilaa saasaa dagaalku u socday ciidanka soomaalida ciidan xoog weyn buu ahaa xoog aad u xoog ah ciidamadii Ethiopia ka horta markii hore waa lagaga adkaaday runtii laakiin waa loo hiyeeyey oo ruush baa u hiyeeyey ruush ilaa ugu soviet baa u hiyeeyey iyo yamaniin qodciidan yamaniina waa la keenay marka aniga gaaraa mardha meela buurtan jigsa ka yarshaysa ayaa xabad ugu dhacday waa la qaaday marka kubaan iyo qodciidan askara oo xabashay qaaday herer balikey muddan ku jira kaleen dhaktaro kubaala ayaan i daweyn jiray aniga kabacdi jigsaan la keenay jigsiga waxaa laga sii daayay ninkaa kubaankaa sida aan nin kale oo ka baxday meesha waxa weeyaan markaa ciidamadii Ethiopia cir iyo dhulba way ka weerareen ciidamadii Soomaaliya iyagoo dee wataa maartay xoog badan ciidamada Soomaaliya halkaas lagu jiriyeeyey waa dad kale waa la wada qaqabtay ciidan fara badan baa la qaqabtay tirna waa la galay tirna raggii la qabtay korneelada wax ka mid ahaa ayuubaha korneel ahaa ayaa raggii la qabtay ku jiray marka ilaa imika meel uu jiray lama garan maayo rag badanna halkaa waa lagu qabqabtay allahuma salli calaa maxamed ciidamadii la qabtay herer bay u badnaayeen sheekis herer ayaa lagu xareeyey kabacdi cali samad tarma maalin maalmaha ka mida yimi jigsiga soomaali halkaasuu gaaraa barnu yimi wuxuu yihi ka soo baxoon buu yihi ciidanka dhexdiisa ayuu wax ka socdeen ciidanka soomaalia dhexdiisa ayay mucaaradba ku dhex jiray niman meesha inay qaraaban dowlada baa ku dhex jiray yaa waxa watay rag baa watay magaalada baa lagu badan yahay kowdhe rag baa ku dhex jiray inqilaabka wato marka dambena sdf loo baxay dee sdf loo baxeen markaa waxaasa meesha ka socday labaaba jabiye waxaasa meesha ka socday iskhilaaf badan baa jiray dalka markaa wixii la qabtay saasay ku dhammaatay taasi dagaalka Ethiopia soomaalida imisaad jeelkii kaga timi aad garanaysa anigu ilaa iyo horta 80 waan meesha ku jiray soomaaliya soomaaliya waa halkaa waa ilaa iyo tigsaa markii dambe la keeno markaasay igu dambaysay aniga sax marka imisaa nin baa imika noolaada aragta raggii iyo nimankii mahayo anuga shaqsi imika ma garan maayo waxaa isbedelay farabadan maskaxdii somaalida maya waa loo hiliyey waxa u hiliyey markaa hoos ahaan lasuma cadaysan ruuskuma cadaystay iyo kubaanki laakiin soomaalida yamantan filay yamantu ila hoosta ka waday baan filaya haddaanu ma arag laakiin dhegadhegayntii waan maqlay anugutaa marka adiga jeerka imisad ku jirtay anugu 18 aad ku jirtay ayaan ku jiray waxyaabii aad ku soo aragtay maxaa ka mid a jeelasha Ethiopia yaa jeelasha Ethiopia waxyaabii aad ku aragtay maxaa ka mid a wallaahi nimo dadka meesha lagu hayo dhibaato may qabin dee si wanaagsan ma loo hayo horta oo niman cadaaladee meesha mariyay iyaguna marka wax aad silaahdan dhibaata torture lagu sameynaya anu ma arag
لكن دي سوما تلك المحابيس اللي بدنا كفار دي وقايلنا يو عاوز صلاه يو نيلا هيو حبلو هيو هذا قايل ما درت هو تد فرلقات ويد لكن دم يايد يا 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 دخل اي سوما دي تو بي لك تي سوما لو كسو بعد هذا لكن بحال لي انت هو سو ترى ولا هو ولا تي ترىت نيم ولبا هل كو جوغي عيد ولبا هل كو جوغان بك سو ترىرين كوتوين كي كاسم ميل بمبل بكره ما كتر كم سوق لي يركب بعد انقلاب بابا كي ستارت ما ترك بليس وانت بوري بابا كان عيبا هو كا ساسا يسوبي احد انت ودغن السعودية يعني مركبيت اخرى لي شكسي ميرك كتر يدير له ميرك كتر مارك حاك كو عرفت وين بنك كتير جوال تعرف تورت نكارك مارك إلى تكتير إلى يبنكها أي فيس تو فيس لسكوريني والسكوريني والسمقوني أي بانكوري مالك إذا كنت تبي والمقوني ولا قد ولا ولا قل حول هذه لمن مالك هذا كوح من ترين سلين أبو على دكال دار دكال ما تذكرين بيجال سوروني تذكر مقالة لقب قبلي ولا جيني ولا سواي يا جيني يا تريد ان باقي بابا يدك يا سوماليا سوماليا اه اي هذا كرد رميغا يو تتك على واحد دارت عاد ولا واحد لغتي كيت بلاد ليش لي دا اي قول خولو سو دان لام باي يب دان دان كي عيل كمل كعبين ايو نيم با جوغا خولو بدل ما بودا والله قبتي عيد ما سوماليا قبرتي دي احنا قاريهم فول حقتك وجهاد بل قليا باي ويقول أنا حولا يقرن كحسن هورت الدبل حولا الخيري جيو أبدا باش وزيداي من اللي يروح حوكم بوي فايفكا والي ري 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 ملكو حد كيف تبني وطلاري أيا لحبة دي آه تيالك هو الوقس بي سمع لدى والوقس بي وأدي جيه تشير كشتاي يا أدي جيه تشير نيكا كوباكا أي أي ملكا كشتاي مكا حيلا النعمة والله نيو أبدا دير وينو بيش تكسكو يالي ايا ذاك الوحري قالوا لنا بربان قضي ولي دوين شرين كاس عافمات كوا اقتل عافمات كوا يتوبي على يعني كوبالا كوبالا كي عليني كانوا بودون كالايا مجا عان سيدو قرسي دوين نويسي كنين ولي بارسي راشن بونو قليا وحان نويسي وان بحيانو جدارك من كورينو باري نوي بحان باري ما نحقا ادارو فكن نبر سعودان وسعقو كي كانوا وطيقي aanu nabar ma kasoo waayay nimba reerkiisa ku leexday ninkaas aw ugu soo qaaday aw wa chaalo kale ah taas ku baxsay aanu markii dambe wasaaradda xanaan xoola ayaan galay fitin mar fitiniga noqday imikan wasaaradda deegaanka joogada ah waan gartay marka dagaalka 2 bs maalida u dhaxeeyay wuxuu ahaa dagaal salka muxuu ku hayay aanu mar kale eegay yaa hadda isku hayay jeedada hayn horta u jeedadii la isku hayay madaxa sara ogeyd ee dadka hoose ma ogeyd saraakiisha hoose ma oga laakiin waxa la isku hayay uu waxaan sir maraha qandaraas soo la qaatay waxaan sir maraha qandaraas soo la qaato dadka wala dadka wala hawl gelinayaa uun qolay balaa tobeel sharciyo baldooni marka qandaraas la qaatay anigu maleeyay Soomaaliya qaatay ayaan anigu markaa u arkay saasay ku socotay qandaraas la aan hadal bada way dadka kolba chaad kiibal ka mamnuucay beeri chaad kale fujiyay wa beeri nin tabacay tabacay dad tabacay oo si walaasay u tabacay ayaa beerahooda cagafay loo keenay oo la fujiyay de كور دغال كي سمي زمان حق بني سادو انو فتيلي ريرا اكثر حوارات بارا شعبك بحال ما يكا واه التساق صباحي تزاني اه من تساق تساق هو يا دوكسي حبر كو يالو تسالو ريت سالو برنجي فتيلي ريو تنو برنجي اه وان امس لو قلت بالكول مالك انجليزي عربي ولا غير بابا لا سكوت